School kibe nuxon noqonay halka waxa ka arki doontaan ardayda dhigatay schoolkan inkastoo la sheegay inaan intan ku dhamaayn oo ay ka maqan yihiin arday reerahoodi u guureen xagan iyo bariga iyo qorlugud halkan laakiin waxa jooga ardaydi ama tuulada Mohamed Ugas deganayd ama ku dhaweeyda soo gaari kareysay tiri ahaan waa konton iyo midad macallimiinta iyo halwadeenada ayaa inooga warrami doona sawirka si aan ka qaadno horta halkaa waxaa ka muuqda macallimiintii iskuulka waye imika waxaan u yeedhiyaa Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo ah maamulaha dugsigan asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi Cabdiraxmaan waxaad ka siisaa waxaa warbixin ah bal iskuulkan iyo hawlihiisa iyo ardayda dhigata iyo inta class uu yahay warbixin kooban ardayga warbixin kooban idin ka siiyo ama ka bixiyo dugsigan hoose dhexe Maxamed Ugas arday ahaan waxaa dhigata arday ilaa 7 ilaa 8 oo dhaxaysa inta in ka badan oo waxbarasho diyaar u ahina way joogtaa ama waxa weeyaan deegaanka way joogtaa waxa kalifay inay cadadka intaa leh waxba geeri kale waa ama arintu xisaab noqoto awalan xagga fasalada ama kalaasyada oo nagu kooban oo ah 3 kalaas oo keliya taasi waxay kaliftay in ardaydu ay noqoto arday cadadkeedu yaryahay 3 galaas waxa ay qaadaan waa la yaqaana ama ardayda ay qaado waa la yaqaana ardaydu waxay leedahay ilaa uulo ilaa fasalka 7 kow ilaa 7 ayay u qaybsan yihiin kow ilaa 7 waxay u baahan tahay 7 galaas ayay u baahan tahay waayo fasal kasta wuxuu u baahan yahay galaaskiisu u baahan yahay taasi waxay kaliftay in markii ay iskuulkii noqday 3 galaas labada gelin la dhigo loo qaybiyo 6 galaas halka galaas baa ka soo baxay galaaskana dhirta ama geedka sida aragtaanba geedka kan ayaa loogu waxeeyaa waxa loogu dhigaa marka labada geed loo dhigo galaaska hadhay geedkan waa arkaan ooda loo hadhiyey ka ayaa u ah galaas u ah xaggaasi waa baahida iskuulka ka jirta oo fasal la'aan ama xagga galaasyada oo yar ayaa mushkuladaasi ay ka taagan tahay ilaa 4 galaas ayaa dhiman ka dhiman iskuulka ama 5 waayo dugsigu waa dugsi hoose dhexe waxa weeye 1 ilaa 8 marka waxa weeye 8 galaas ayaa waxa weeye kifaayadiisu iyo xafiisyadiisa iyo qalabkiisa ayuu marku dugsi hoose dhexe yahay aankaa uu ku dhammaystiran yahay iyadoo galaaskii 7 uu maanta joogo oo arrintu ay taagantahay 3 galaas sida waxa lagu wado ama ay arrintu tahay cid walba way dareemi kartaa iyo dhibka meesha ka taagan waxaanu ku wadnaa uun dadaal baanu ku wadnaa dadaal iyo sidii
oo ahaado oo arrimihiisa dibiro imtixaanaadkiisa rajisteradiisa.